maanta ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qaranka sida ugu horeeyo sareeyaha guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha haweenka ciidanka booliska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkaa wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in sidayhi loo fuliyo. Waan u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin checkpoint uu soo galo ayaa mas-uuliyadeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyadeeda iska leh. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliska meelaha taagan checkpointska taagan in mas-uuliyadooda qaadan doonaan insha allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doonno. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna allaha inaga samarsii, inta dhaawacana allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummadda dhan ka dhexaysa. Marka dadweynuhu waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba.